golaha wasiiradu waxay ansixiyeen qorshihii sagaalada horumarinta qaranka. Waddankan wuxuu soo samaystay oo haddan ku jirnaa kii sideedaad sideed qorshe qaran marka laga soo bilaabo 2006-kii. Kan oo ah kii sagaalaad waxaa insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha koowaad, wuxuuna socon doonaa 5 sano. Qorshahan oo ka kooban ku salaysan yareynta saboolnimadu ay asaas u tahay, maadaama waddankan dad badan oo runtii saboolnimadu ay aad u baahsan tahay, yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan ku salaysan yahay. Wuxuu kala baxayaa 4 qaybood: qayb ka hadlaysa siyaasadda, deganaanshaha siyaasadda, xasilloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay, dhaqaalaha waddanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sareynta sharciga. 4taas waa xooda weyn ayuu leeyahay. Saasay tahay haddana waxaa qayb ka sii ah 5 qaybood oo kale ayaa jira oo 4taas ku dhex jira, oo ugu horeyso xuquuq insaanka, haweenka xuquuq insaanka arrimahooda ay ku jirto tacaalida ama wax ka qabashada arrimaha barakacyaasha waddanka ku nool, ka mid tahay deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, oo ay ka mid tahay dowlad wanaagga iyo xisaabtanka, oo ay ka mid tahay u adkaysiga masiibooyinka iyo abaaraha. 5taasoo dadka Soomaaliyeed u arkeen inay muhiimad u leedahay waddanka ayaa iyaguna ku jira. Sidoo kale processkan ama soo mar geedi socodkani wuxuu soo bilowday sanadka hore bisha 10-aad, sanad ayuu socdaa. Wuxuu soo maray wadatashiyo 5 iyo 6 wadatashi ayuu soo maray waddankao dhan. 5 iyo 6 wadatashi oo dadka Soomaaliyeed loogu tagaya degmooyinkooda, dhulka la tegi karo dhan, iyo gobollada iyo caasimadda iyo dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka, labada aqal baarlamaanka. Sidoo kale waxaan tagnay qaybta garsoorka. Dhammaan dadkaasaan la soo kulmeen oo dhan waxaan weydiinaynay sida u arkaan waddanka in lagu horumarin karo, sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi karo, sida dhaqaalaha loo kobcin karo, sida arrimaha bulshada kor, arrimahan sheego dhan ayaa laga hadlayay. Intaa soo socday processkan oo dhan waxaan maskaxda ku haynay sidoo kale inay tahay shuruudaha ugu waaweyn, ugu weyn ahayn ee deynta waddanka looga cafinayo. Waxaana ku xiray shuruud ahaan inaan qorshahan la nimaano oo aan soo gudbino si markaas loo arko inaan nidaam iyo qorshe ku socono sanadaha soo socda, qorshena leena. Marka guud ahaan processkaas soo maray, waana shaqo badan baa ayaga sharuntii oo dad fara badan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama heer dowlad federaal noqoto, wasaaradda qorsheynta ama ha noqdo wasaaradaha kale, dowlad goboleed qorsheynta, golaha horumarinta qaranka oo ah wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleed iyo dowladda federaalka isu yimi, wasiirada saaxiibada ah ee qorsheynta dowlad goboleeda, wasiirada kale ee federaalka iyo waddanka, wasaaradaha kale ee waddanka jira, dhammaantood qayb ay ka qaateen shaqadan la qabanayay. Baarlamaan, guddoonka baarlamaanka labada aqal, sidoo kale waxyaha kala duwan ee guddiyada kala duwan ee baarlamaanka isku soo duuduub. Maanta waxaa lanoo ansixiyey qorshe aan isleenahay, haddii Alla idmo waddanka meel fiican uu gaarsiin doonaa, haddii sidaan ugu qorsheynay loo fuliyo.